barqalmadii maanta ayaa gaarin u caraaxada waxa uu ku qirxay dowrka dambe ee shaleema Soomaali ee degmada Waabari ee gobolka Banaadir gaariga qirxay ayaa waxa wati masuul ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya gaarigan qirxay oo noociisu ahaa kuwa raaxada ayaan geysanin qasaare nafeed wuxuuna burbur luxaad la kasoo gaaray gaariga qirxay goobta uu qirxa ka dhacay ayaa durbadii buuxa soo gaaray laamaha amniga waxayna baaris ku sameeyeen gaariga qirxay ee goob ka agdhow goob joogeyal aan kula kulmay goobta uu qirxa ka dhacay ayaa TV-ga Star waxay ugu warbixiyeen sida wax u dhaceen bismillaah meeshaan horta qasaare yar ka dhacday alxamdulillaah alshukrulillaah hadda qof uu wax ku gaaray ma laha dhammaan ciidamada amniga oo sugidda saraakiisha inta kasoo qayb gashay horta aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna waan ku soo dhaweynayna aan ku faraxsannahay howsha gacanta maadaama ay ku qabteen horta waa niman cadow ah sadad cadow waa gaariga inta soo dhigta ani xaafadan aan idinla hadlay deganahay gaariga waan arkayay macnaha qof ayadoo uu ku dhex jiro moogi ma garanayo meesha uu ka baxay qofkaasi isagoo ku dhex jiran waan la sheegayna waa ku arkay alcamuum qof wax ku gaaray ma laha waxaan aad u sii jeclahay ama aad u sii jeclaan lahaa in intii dhibaato ah wada ama inuu muslim uu dhibaateeyo in si wadajir ah gacanbira loogu wada qabto afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo asigana goobta soo gaaray ayaa warfidiyeenada kula hadlay halka ay wax ka dhaceen ay cadowgii muwaadinkii iska lahaa miina ugu xireen ilaahay baa ka badbaadiyey ruuxdiisii gurigiisa soo horyaalla uu soo qaatay marka uu socday 100 mitir ayuu ogaaday in gaariga sawaxan iyo shanqar uusan ku aqoonin ka yeerayso uu ka degtay uu fiiriyey wuxuu arkay in balaayadii cadowga ahayd ay miina ku xireen kadibna ciidamada ammaanka qaranka ayuu la wadaagay walaalkeen uu ka badbaaday qarixii wax mushkilada ma gaarin kursigii meesha uu ka kaxayn lahaa gaariga ay miinada uga xireen inkastoo ay muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo ayaa shalay waxaa magaalada muqdisho ay ka dhacday doorashada aqalka sare waxaana diyaar garow xoogan loogu jiraa siday dalka kaga dhici lahayd doorasho madax bannaan cabdirashiid sandheere Star TV magaalada muqdisho